السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليكم زلوا هذا جنال كان حاسي هاي ما انتو حاروا اينا دين لقيب سدو سند قريض عني حاجي قيا ما شاء الله اللي حيتم سنة نوب حسن تقور كينا الحمد لله ماركو حاروا اينا جسو فيديو غان قف كيرا وو فيديو غان حد اي دي داري وحوايا صفو لا قف كيرا وقرا اني سور دي قيا هاتي كالات محلا شن جنال كي وكالا صبحي كرتان سو ما دام اي اهيت ان محلا مالين تي او سند قريض ان قول كي جيف كسانا او سميي ان وحن كدي قيا يعني ان اني مهمة دي وحيد perfect ina qolka soo baxdo in mataxana ishee ma sha Allah qofkii soo galo arafta iyo aragtida in islaahato so walaalahay waxa raamata in aad la qabsado maxaan qabanay maalintani oo mataxana aan sanad gurideeni maxaan qabanay actually waxaan aadnay kaliya waxaan aadnay casho haajiga bouquet flower ii keenay maana soo doobin laakiin waa iska ilowey laakiin maxaa la sheegay cashana waa aadnay pakistan iyo hindi maqayd isla leeyihiin aan ku soo cashanay shalama maana aadi kareenin shalimoonka filmaan ma dhegana because maadaama ay cudurka jirtay filmaan badan ma jirin so maxaa la dhahay sheegana magaaladan ku sawir wareegnay kafe aan soo cabnay yani that's it wax weyn maanan qabanin so laakiin qolkiina waxaan ka dhigay perfect saa u jeedaan sal i gadaalna waa ka maray maasha allah marka walaalahay ID-gana roo inaan siiyo haddii aroos idinku soo socoto ama mataqaana sanad guri idinku soo socoto you make sure that inaan qolkii romantic u yahay anigana waxaan xirtay maasha allah cambuurka aad arki doontaan cambuur gaduud oo mataqaana isheegana gaduud red means romantic cambuurka gaduudka romantic waa always summer dress ah oo flowy ah oo waxaan kasoo gatay qofkii u baahan gabadhi ka hesho ani waxaan kasoo gatay maxaa la dhahay isheegan H&M uu yaalay aan kasoo gatay marka yep ani lacag iguma siinayaan ilba laakiin waa idinkaga faa'iideynayaa soo cambuurka saxirtay maxaa la isheegna kadibna mataqaana videoga markaan duwa actually makeup waxba imi xirnan just okayaal kaliya igu jiray laakiin habeenkii yani make sure ina okayaalihi maxaa la makeup fiican aan wajiga maasha allah aan ka dhigay so waa kana qolka jiifka saan aan ka dhigay idinka hadduu idinku soo socdo guur hadduu idinku soo socdo maxaa la salad guuriyo insha allah bismillahi kariim xarajeynaa inaa videoga id aka qaadataan and yeah 16 years lixi toban sano was very long time waqti dheer wayse maaha intaas inka badan ilaaha ka rajeynayna insha allah bismillahi kariim amin yani and yeah I hope you guys enjoy the video video hadda waa kana idin sii daynayaa qolka saan aan ka dhigay maalintii waa bataa idin soo dhigayba haddana maanta aan kale tahay habeenkii arooska ahaan saan qolku sharaxay and yeah waxa way special occasion markii insha allah video waa idin sii daynayaa hadda ka shan walaalahay ma like iyo subscribe kuna saara fanka ku soo dirna insha allah hadda waa kasa enjoy the video the rest of the video enjoy kareya hadi assalamu alaikum hey gabdo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh sorry guys maanta waxaan rabaa inaan la qabsado insha allah bismillah kariim aan caaw waxaan soo daa casho waa isdiyaariyay soo ilaahay hadda wili si xijaab igu xirna sorry laakiin insha allah caaw casho socdaa waxaan rabaa inaan la qabsado weekendigan waxa waaye maanta waxa waaye bisha 10 waa jimca waa jimca mubarak today jimca waaye 10 ka waxa waaye july today is july 10 keda ambalaasana way socotaa so maanta waa july 10 keeda waaye luulyo so waxaa noo xirmaysa ni xajigayga 16 sano oo noo xirmaysa oo guurkeena alxamdulillah yeah so maxaan sameynaynaa insha allah waxaan tusayaa video madam casha aadayno waxaan tusayaa video insha allah cashadeena aan tusayaa xajiga bouquet flower ii soo gaday so that's gonna show it to you insha allah wax ii xiran dharka ii xiran oo aan tusaya insha allah soo caawisan maanta celebration sameynana aan tusaya soo raali ka noqdo hadduu hawada hadday hawada aad isku garaacayso raali ka noqdo so yeah insha allah raali ka noqdo haddii codkay haddaa maqlaysa ma umalaynayo in kaleeto ma ogi laakiin yeah taas waxaan sameynayna maanta insha allah bidmi laakiin soo caawa casha aadayna just simple mifahmaysa laakiin yeah It's gonna be fun inshaAllah. Gadaal markaan u fiiriyo waxaan dhahaa wow 16 sano ka soo wareegatay maanta gabadheeda 15 sano versus 90 maanta jimcaana 16 sano so July anaga bisha July special bill I know that because 2nd July is my birthday then waxaa la ishina 2nd July dhalashadeeda then maxaa la 6th July gabadheeda dhalashadeeda then 10th July waxa waaye maanta guurka aniga xaajinaas guursanay yes gabdo insha allah marka cambuurkii dharkii xiran waa intusaya okay so yeah insha allah abaay macaanto waay walaalahay waa intusaya videoga si kusoo baxday maxaa la habeenkeena oo
سنة جوردة ما لها يب سنة جوردة إن شاء الله سو محل لا يشين حتى هذا دي ساسو كل سنة جوردة كوبو سودو ده هاي فيديو جين تاين سو ده إن شاء الله بيم الله كريم إن فيديو بس في السدا ساقو كذا تشوف كذا سمع سان لهيد أو قرح سان لهيد هذا دي متخانة إشي جن رومانتيكا وبدي كل هيدا دي لهيرا أوكي تشيز باي باي سلام عليكم إن شاء الله حرجنا يا أوكي إن شاء الله مركو حرجنا إنا فيديو إن شاء الله مركو حرجنا فيديو كاشن إن حتى كاشن تمس أت نصية لايك نصارة إن فيلم كنا كصبير ما إن شاء الله بإذن الله الكريم وإلو إنا إنتروي وإني كإلوي حاسي هوا وحالي ده كوسر سو ما أنت ترسي ما هذا مستر هذا نارو إنه هذا كان تاري سو هذا إيه يا إن شاء الله بإذن الله الكريم إن تمس لايك إن شاء الله سبسكرايب قناة كنا كصبير ولا شيء خص بالكن وتاوه حتى كيشيت فيديو كان بالكن تاوه سأو مقشي كمبلي لها نتاوه سأو مقشي لوي سأو هيشيت فيديو كان مرقو صارع وقو هريان ونقط هدي الله يراهدو اوكي ولا علي وين انتو عليك تقايا تشاو ان شاء الله وحن رجينا فيديو كيشان اوكي السلام عليكم. عشان أقصى نقنصة وصوص حسوني حوجا مقال ذا إن سوري مقال حوجير وصوص حسوني سكروا حسوني وصوص عشان ما شاء الله
مركو حرمي لا انت سنيك كتوك ان شاء الله بإذن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيوة مناكس معلوم مناكس عدونك مناكس تأكتشوك تان خير بدني فرج بدني إني شو جيلا هدي لهير غالك النوضة وإنو فيديو قد تنبعتو بليز شير لايك سبسكرايب كما وصار فمكين كو صبيرا هدا فيديو كاشان التمسع بنوصار إن شاء الله. and yeah وانا كاسا هدا بيكين أنا واسو منطقة أنا باشاني شلامي وحاسمو فرنو شلامو دوي فرنت هاي أكشلي لكن واحد فيلم ما سعودو وايو there is nothing واحلا فرصة دمالي. so yeah gurigeen marka gurigeen ku noqonayna insha Allah bismillaahir rahmaanir rahiim sorry guys nin baskir wada xamud inuu jidka soo gooyay rabaa anagana boqol aan ku soconaa anyway waahin salaam walaalahi insha Allah bidna kareem moosi ku soo qoray wixii mid qana su'aal aqbtaan okay okay assalamu alaykum wa rahmatullahi